بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. مدرشن حلو ريشين تا قدوميها يو قدوميو كحيان كا دقمة برعو حال كامو حال نكسو قدبولينا كواحاهان شغدي كسعوتي واحدة و اه رنتي واحدة لفضة برطاوو اه حلو ريشين تا حلو ريشين تا فايل كحاكنا نكسو قدبيني وحو حمبارسين يهي أفر قيبوض qaybta koowaad oo ah shaqaalaweynaha dawladda hoose iyo tiradooda hantida maguurtada ah ee dawladda hoose u diiwaan gashan gaadiidka dawladda hoose iyo tiradiisa iyo sidoo kale qaybta maaliyadda oo ah financialkii oo ah bangi xisaabeedyada dawladda hoose uga furan bangiyada private-ka ah iyo bangiga dhexe ee dawladda wixii dhig iyo wixii deyn ah ee dawladda hoose lagu leeyahay hadii aan ka horeeyo dawladda hoose ee burco shaqaalahaadu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo ay dawladda hoose bixiso mushaaraadkooda iyo gunooyinkooda shaqaalahaas oo kala ah shaqaalaha joogtada ah oo ka kooban 473 shaqaale ah shaqaalaha kumeelgaarka ah oo iyaguna kala ah shaqaale maadaama ay dawladda hoose tahay hooyadii magaalada waxay bixisaa gunooyin dadka jilicsan sida agoomaha howlgabka iyo goblanka marka tirada shaqaalaha ee gunooyinkaasiisa waxa weeyaan 211 qof dawladda hoose qaybta saddexaad ee mushaaraadka iyo gunooyinka siisa waxa weeyaan ciidamada booliska ee ah ciidanka ilaalada canshuuraha oo iyaguna ka kooban 78 waxa kale oo jira oo qaybta afraada shaqaalaha maamulka dejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka oo ka kooban iyaguna 246 isugu geeyeen dawladda hoose ee degmada Burco waxay mushaaraad iyo gunooyin ay siisaa 1,008 qof halka aan ku gudubno qaybta shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Burco dawladda hoose ee degmada Burco waxa ay leedahay hanti maguurta ah oo isugu jirta gaadiid iyo guryo gaadiidka dawladda hoose ee halkan xil wareejintan maanta labada maayir kula kala wareegayaan ee faylkiisa halkan yaala waxa weeye 17 gaari oo kamid ahi waqtigan ma shaqeynayaan oo howlgab halka 73 gaari kale ay shaqeynayaan loona isticmaalo inta badan afar qaybood oo ugu ballaaran oo ah qaybta nadaafadda qaybta ururinta cashuuraha maamulka iyo howlaha guud oo loo isticmaalo dhismayaasha wadooyinka guryaha dawladda hoose ee degmada Burco diiwaan gashan ee leedahay waxa weeyaan 300 iyo 66 guri oo ku kala yaala 3 degmo oo ka kooban tahay magaalada Burco oo kala ah degmada Lixle, degmada Maxamed Cali iyo degmada Faarax Omar. Hadii inta aynu kaga soo gudubno hantida maguurtada ah iyo gaadiidka iyo intii shaqeynaysay iyo wixii aan shaqeynaynin akoonada iyo xisaabaadka dawladda hoose waxay xisaabaad uga furan yahay bangiyada private-ka ah iyo bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halkan aan ku soo gudbinaa 11 account oo ah akoonada ee isticmaasha dawladda hoose lacagta taala maanta dawladda hoose ee akoonadeeda ku jirtay la wareejinayo waxa weeye $10,582
مليون أو شرين كسومال لنا وحا كلاهو جرته لعق دينا ودولده هوسي دقمده برعو اي وريتشين ايان مامول خايمكا حلك وريتشين ايا اينا لغو وريتشين ايا مامول خان عصب لعق تاس وكا كلاتيمي قيبها كا سبلايا هلا اذيك بحيا اي سيه دولده هوسي سيدا كالمها شدالكا دي اعترك دكانه دي اعترك قاديدكا بانقا قادحا العقد تاس أوردن لين مليون يسدد بقول يسجالي سجاشن. مركا أكو. وحوي lacagta dawladda hoose lagu leeyahay waxa weeyaan waa lacag la soo koobsatay golaha deegaanka ee cusub oo soo bilaabantay lahanshiyahaadu muddadii golahaani uu xilka hayay waxaana ay ka kala timid 4 ta area ee sheegay ugu waaweyn ee bankiga iyo shidaalka iyo dukaanada dayactirka gaadiidka waxaana dhantahay 2 milyan iyo 899 kun oo dollar oo maasintii معمل موقتا عندما العقا هدي بدل لغاقا صوت ديريو انا كويلي كرتين اديقا ايده بادي وچوغا قرياقا يقوب تعالى شوغو هدوا معمل بوغو حروما هصمتين عما دهب شيد سيادو هشو سمكارك صمتين او اي كلو صوتو 1.5 GB داتا يكون تندقيقو كو هادلا